bixiyey sharcigan aan maanta keenay. Haddaan ku hormaro xildhibaan sareedo, su-aasheedii ahayd sharcigani ma kii hore wax laga bedelay baa mise waa mid cusub oo kii hore waa la tuuray? Jawaabtu waxa weeye, kii hore oo halkan laga ansixiyey 2015 oo wax laga soo bedelay wey, weliba wax badan aan laga bedelin meelo qaarkood dib u eegis lagu sameeyey weeyaan. Hantidhowrku waa isku dhexdaadsan yahay. Anigu ma arkin hay-ad jiritaan iyo shaqsiyaad la weeye shaqaysana gudata waajibaadkeeda. Su-aasha labaad oo uu weydiiyey xildhibaan guuleed oo ahaa qualificationka qofka noqonaya hanti dhowraha, dabcan waa ku caddahay, xeerka ku caddahay, waana muhiim kolleyde shuruucda dalka iyo garyaqaanimada qofka yaqaana iyo maamulka kulluba in lagu saleeyo. Hase yeeshee, waxaa furan weli guddigana dabcan dib ugu laaban doonaa xeerka sharcigani, oo wixii commentisa ama wax ka bedel ah dibbaa loo samayn doonaa. Marka baarlamaanku iyaga xor u ah, waa tan maanta halkan loo keenay in wixii ku haboona lagu daro wixii ku siyaada ahna laga saaro. Waxaan rabnaa sharci ay ummadda Soomaaliyeed la noolaadaan 100 sano soo socdo anfaca, xoojiya dowladnimadooda, xoojiya hufnaantooda maaliyadeed iyo isu dhalitirkooda hay-adeed. Marka waajibaadkaasi waajibaad idinka idin saaran weeye mudanayaan. Dhaarta iyo meesha lagu dhaarinayo waxaan is leeyahay waa iska technical, waa arrin u baahan maaha in goobta lagu dhaarinayo in la sheego. Hase yeeshee, kolleyde in la dhaariyo waxay ku caddahay xeerka ku cadda. Waajibaadka ku-xigeenada iyaduna meeshay ku caddahay, waana la iska ogyahay haddee ku-xigeenka iyo shaqooyinkiisu waxay yihiin dhammaantoodna waxay ku faahfaahsan yihiin sharci. Yaa baara hantidhowrka? Hantidhowrku wuxuu ka mid yahay hay-adaha dalku ka mid yahay. Waxaan malaynayaa inay ku qoran tahay in guddiga maaliyadda uu yahay, wuxuu accountable horta u yahay baarlamaanka, gaar ahaan guddiga maaliyadda ayaan ku ogaa hadda haddaan wax laga bedelin. Waase arrin furan in cidda hantidhowruhu cidda baaraysa inaan lagu caddeeyo. Madax bannaanida hantidhowrku hay-adaha waaweyn oo dalku ka mid yahay waana hay-ad madax bannaan, laakiin madax bannaanidu ma ahan inuu ka madax bannaan yahay hay-adaha dowladda. Wuxuu u madax bannaan yahay shaqooyinkiisa iyo waajibaadkiisa. Jaanta rogan oo waad iska madax bannaan tahay meesha doonaysa daadaadaysa loolama jeedo. Miisaaniyadda xafiiska waxaad ka wada warqabtaan in aysan ahayn hay-ad cusub, ay tahay hay-ad hadda shaqaysa, dabcan sharci leh, laakiin sharcigeedii la rabo in wax laga bedelo maadaama waqti hore la qoray. Wuxuu leeyahay madax, buu leeyahay, wuxuu leeyahay shaqaale, wuxuu leeyahay xafiisyo, wuu shaqeeyaayo hadda hay-ad shaqaysa weeyaan. Saa darteed miisaanada qaranku ku jira wuxuu ka mid yahay hay-adaha ugu muhiimsan ee dalka. Aan oran karo dhanka miisaaniyaddana waa loogu roon yahay maadaama la rabo in uu muujiyo hufnaan iyo isla xisaabtan. Waxaan rajaynayaa
سؤالي اللي ويديه يكمل تسكيبه وين عندما يي ما سنتي